oo ma aragnay deegaanada guud ahaan Soomaaliya metelo koranti meelaha ku baxan marka hambalye walaan inta baati haan kale wari rajayne insha Allah walaan ilaahay nasiibsho nagada nagada ya hele laakiin wal khair ee oo umad Soomaaliyeed ee aqal ksar badbaadiyo anta dhamaan lamaad ku xiyeeyaan rajayne insha Allah doorashada tan iyo tii hore farqi weyn dhahay ma jar farqi yaraan dhaxooye waqtiga shal bedelin duruufo shal bedelin eeda ma aragnay hata muhiim ah ee qofka ma aragnay hata baa gudoonka gaar ahaan gudoomiyaha labo wali ma aragnay jirte hoogaa een ku xamaasadeysan een doorashada gudoomiyaha sanadkii hore sanadkan ku xamaasadeysan may wali aqalkan faa'iidadiisa la ogaadi wal tarshey la ogaadi marka hadda wali aragahay ta intii ma aragnay een break la kajara oo la ismar waay lama qof ismar waay la haska nagada hay marka wali yarko wal ku xamaasadeysan yaa ka alasa laakiin aad si guud ba insha Allah wali rajayna lanka baah lan Soomaali wal antaraa nagada insha Allah siyaasada senator nimanka bati marka lan walba idya meela muuqata meela rajayay marka siyaasadda inta kale ka sii galfaday in siyaasadda ma aragnay xilbaan leeyme in insha Allah hoob naftuuna qabna deegaanadan una ku jeedna koonfur galbeed iyo gaar ahaan Soomaaliya oo dhan intuuna in shaqeyna in inteegnaadan in xilbaan leeyme shaqooyin badan kale la qabado koro dawladda ma aragnay salba leeyranta marka in insha Allah shaqo badan ahayna wala rajaynayna insha Allah ma aragnay dawlad in madaxweyne oo dalkan cadaaladan ee dulmi ku suuliyo intii ko insha Allah dawladda saqib ku nagaadaan insha Allah